halkan waa deegaanka ceelhuur waxayna gashaa wadada nidoleedka deegaanka jasiira ee magaalada muqdisho isla markaana wadadani waa mid burbur xoogan uu ka muuqdo dhibaato fara badanna ay ku qabeen shacabka iyo gaadiidleyda isticmaasha hase yeeshee waxaa isxilqaan ku dhisaya dadka deegaanka iyo maamulka degmada wadajir oo isgarabsanaya duqa caasimada muqdisho ayay ka codsadeen in uu laami u saaro ugu horeyn warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka gudoomiyaha gobolka iyo dowladda dhanba waxaan ka codsanaynaa inay wadadaas laami noo saaraan haddaan anaguna ayan dayactirtan ku sameyn oo carkaawada saarno saasaan dowladda ka codsanaynaa inay isxilqaamaan ay maanta ay waxay awoodooro la-eg tahay ay iyagu ay wax isku dardarteen uun qarasha ay carakaawo godadka isaga duugaan awoodooru dhaafi ma karto inay geedahana ka falaan waddada soo gashay godadkana ay ka duugaan oo ay carakaawo ku shubaan awoodooru dhaafi ma karto waxaan ka codsahaynaa guddoomiyaha gobolka ra-iisul wasaaraha madaxweynaha farmaaje kulli dhammaan waxaan ka codsahaynaa ninka la yidhaaha inay iyaguna ay laami noo mariyaan waddada qaybiya oo ilaaha degmada iyo isku xirto ilaa marko ay yidhaheen maahan waa halaysan tahay ha la qurxiyo ciid ha lagu shubo waxaana ka rabnaa meel walba inay nooga hilqaanto laami noo saarto aan ka codsahaynaa cabdiraxmaan maxamed cali guddoomiyaha degmada wadajir ayaa sheegay in tani ay tahay isxilqaankii uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka maxamed cabdulaahi farmaajo xalkii saxda ahaa ma ahan waddadu waa waddo halbowle ah waxay u baahan tahay laamigii saaraa jiray mid la mid ah in dib loo saaro insha allahu tacaala annagoo deegaankana kaalmadiisa aanan ka tegi doonin waxaan u gudbinaynaa madaxda heer goboleemada heer qaranba dhinaca kale maamulka degmada wadajir maalmihii u dambeeyey waxa uu waday dib u dhiska degmada iyo bilicsoo celinteeda waxaana ka qayb qaatay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka sida degmada kaxda dharkeenley holwadaag iyo degmada hodan cabdixakiin dhagajuun guddoomiyaha degmada hodan ayaa ka warbixinaya ujeedka halkan ay u yimaadeen halkan maamulada iskaashiga degmooyinka iskugu imaaday waxay keeneen agab kala duwan oo isugu jira buluketi iyo shamiito iyo alwaax sida aada la socotaanba madaxda sare ee qaranka ayaa horey ugu baaqay in ay dadku isku tashtaan isxilqaamaan dibudhis oo ayagu yani ay isku tashi ah inay sameeyaan marka waxaan go-aan ku gaarnay inaan meel kasta iyo degmo kasta iyo meeshii burburka jiro dhan inaan iska kaashanno guddoomiyaha degmada wadajir cabdiraxmaan maxamed cali oo mar kale warbaahinta la hadlay waxa uu mas-uuliyiintan kaga mahadceliyey qaabka dibudhiska degmada ay ugu qayb qaateen iskaashiga degmooyinka gobolka banaadir waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sidoo kale waxaan u mahadcelinaa ka hor gurmadka walaalaha iskaashiga bulshada reer wadajir doorka muhiimka ah ay ka qaateen isxilqaanka la-aantood runtii ma la heli lahayn dhiirigelin iyo gurmad walaalo kale inay noo timaado qof kasta markuu asaga tallaabo bilaabayo wuxuu helaa kaalmo iyo garab fadumo cabduqaadir xasan telefisha ka shabeelle deegaanka ceelhuur ee duleedka magaalada muqdisho